cunaan magaciisa Nasriin Cabdi Allaah. Waxaa laga keenay Galgaduud Gurceel laga keenay garaan dhul meesha soo marin ayadoo xanuunsanay timaaday saddex mar ay cuntaan dhiig lagu shubay alxamdulillaah hadda maanta maasha Allaah nashaadkeeda baa la waayay isbitaalka hooyada iyo dhallaanka Banaadir ayaa sanadii u dambeeyay waxaa ka socday dayactir dhan walba ah qaybaha uu maamulku xoogga saarayna waxaa ka mid ah qaybta caruurta oo ay jaamacadaha dalka ka dalbadeen in ay dayactir ku sameeyaan qaybtan kadibna doorkaasi waxaa qaatay jaamacadaha dalka intooda badan dhismooyinka kala duwan ee la sameeyay qaybta roolka ugu dambeeyay hadda waxaa qaatay jaamacadaha dalka oo ilaa 14 jaamacadood waxaa ilaahay nooga suurtageliyay inay contribution isku qoraan maxaalahay lacag isku qoraan ay qaybti caruurta arkaysid oo ka kooban lix qaybood qayb kamid waxaa u dhistay at consent world ayaa hor u dhistay qaybta nafaqada shanti qaybood ka harsaneed ayaa waxaa dhiseen jaamacadahaas muddo 4 bilood ah ayay dayactirkaas socday June July August September October ayaan furnay oo wasiirada caafimaadka iyo jaamacadihii madaxda ugu sareysay ee xariga ka jareen hay'adda UNFPA iyo dawladda Talyaaniga ayaa isbitaalka ku caawiyay sameynta qayb cusub oo loogu talagalay caruurta dhasha iyagoon bilo dhameysan ee loo yaqaan neonatal intensive care unit waaxdan oo inteeda badan qalabaysan ayaa caruurta la dhigo waxa ay isugu jiraan kuwa aan bilo dhameysan iyo kuwa qaba xanuunada sida infection-ka iyo dhiig la'aanta dhalooyinka lagu koriyo caruurta ayaa halkii habeen lagu seexdaa isbitaalada gaarka loo leeyahay $70 sida ay xaqiijiyeen maamulada isbitaalada qaarkood balse isbitaalka hooyada iyo dhallaanka waa bilaash Dr. Cabdulqaadir Kaynaan oo ah madaxa waaxdan ayaa sharaxaad ka bixinaya qaabka ay u shaqeeyaan gargaarka dhallaanka yaryarka oo waxaa la dhahaa neonatal intensive care unit qaybtan waxay shaqeynaysaa muddo hal sano ay shaqeynaysaa waxaa noo taala 19 dhalo oo ilmaha lagu koriyo sidoo kale waxaa yaala 3 heater oo lagu talagalay cunuga hadduu darsado ama lagu kululeeyo in la isticmaalo sidoo kale waxaa noo yaalaan 9 oo bed oo yararka oo lagu talagalay hadii buuxsamaan 19 kan incubator la isticmaalo soo hadda waxay qaadi kartaa waxa waayo ku dhawaad 30 cunug in ka badan aad ku shaqeyn karnaa qaybtan waxaa la soo jiifiyaa ilmaha markay dhashaan ilaa intay gaarayaan 28 maalin wixii 28 maalin ka weyn waxaan u dirnaa qaybta caruurta oo iyadana isbitaalka qaybtiisa kale ah dhanka kale caruurta dhalooyinka lagu koriyo halkani waa laga reebaa hooyooyinkooda beddelkoodana waxaa haya dhaqaatiir dhallinyaro ah ugu dambeyn agaasimaha isbitaalka hooyada iyo dhallaanka Banaadir Dr. Isa Fartuun Shariif ayaa shabeelle la hadashay waxa ayna taabatay halka uu hiigsiga isbitaalku yahay xilligii dowladdii waxaa ku dhalay madaxda ugu sareysa wadanka xilligii barasamaadkii waxaan rabnaa insha Allah inaan sideeda ku soo celino isbitaalka waxaan u dhisi doonaa hadda ka shaqeynayna qaybo oo dhisan laakiin aan u habeyn doona qaybo VIP ah oo hooyadii aniga kula hadlayo isbitaalka Banaadir ayaan ku dhashay xilligii 8 maadkii dabcan 2000 iyo hadda bishii May la soo dhaafayna aniga ayaa gabadheedii curad yaraanka ahayd ayaan ku dhalay marka muddo 3 sano gudahood waxaa ii suurto gashay inaan maxay ahayd isbitaalka aniga aan ka shaqeeyo oo shaqada adag ka qabanay inaan ku dhalo alxamdulillaah oo gabar maxay ahayd oo aan ku dhalo waxaan rajaynayaa gabadhaas inay insha Allah ayadana isbitaalka oo badca qabo oo horumaray oo gaaray isbitaalada dibadda ugu caansan aqaan iyo ka gudbay in ay ku dhasho insha Allah heerkaas waa heerka anaga aan ka rajaynayno ilaahay raaho maxamed abdullahi shabeelle tv muqdisho si aad ugu adeegato premier wallet kaliya taabo batanka bay ku aadi kaamirada qr ka goobta aad wax ka iibsanayso geli lacagta iyo faahfaahin kooban taabo next kadibna confirm ugu dambeyntiina geli mbinkaaga si aad u dhameyso iibsashada premier wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta